kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasto aad dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijyadeena falanqaynta doorashooyinka Soomaaliland oo idinku talagalay istuudiyahani inuu noqdo xarunta ugu weyn ee warbaahinta doorashada ay ku falanqayn doonto isla markaana baad MMTV ee halkan idinku soo gudbin doonaan goor kasta iyo goob kastaba falanqaymaha barnaamijyada iyo xaaladaha ugu dambeeyay ee doorashooyinka Soomaaliland halka waxay noqon doonta xaruntaan idinku talagalay ololaha doorashada guud ahaan laga soo gudbiyo waxyaabaha ku cusub sida loo wax loo dooranayo habka ilbaxnimada ee meesha ka jirta iyo Soomaaliland hannaanka dimuqraadiyadda iyo codbixinta ee ay qaadatay mustaqbalka iyo saameynta ay ku leedahay bulshada iyo habka ay u bedbedelanayaan maamulkooda iyo madaxdooda iyo sida ay iyagu aragtidoodu ay tahay iyo dooqooda halkani waxay noqon doontaa xarunteena guud ee doorashada ku falanqayn doono marka laga yimaado intaasii doorashada Soomaaliland waa laba doorasho isa saaran doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada siyaasadda Saleeban Ibrahim Xaashi xafiiska tifatirka MMTV ayaa igula sugan xarunta haatan Saleeban bal waxaan weydiinayaa ololuhu muddo ayuu socday Saleebano shaqadana muddo ayaynu wadnay baryaha dadka warbaahinta lamaynaan hadal ee dadweynaha arrimaha la xidhiidha doorashada Saleeban soo dhawow aad u mahadsantahay Maxamed Cabdiilig halkan waxaad kala socon doontaan tabinaha tooska ah ee ku saabsan doorashooyinka Soomaaliland ee isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada iyadoo shacabka Soomaaliland 13 bisha November ay gaari doonaan go'aanka cidda noqon doonta madaxweynaha shanta sano ee soo socda iyo waliba saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ay yeelan doonto ee 10 sano ee soo socda jaan goyn doona iyagu siyaasadda Soomaaliland ee doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka ururada deegaanka iyo wakiilada madaxtooyada ay ka soo dhex tartami doonaan mustaqbalka ee shacabka Soomaaliland muddo ayay sugayeen doorashadan loo ballansan yahay ama qorshuhu yahay in dhacdo 13 bisha November ee sanadkan 2024ka muran dheer oo soo jiitamiyay muddo 2 sano ku dhow ayaa aakhirkii waxa imika muuqata in la saare cagta jidka doorashada muddo 16 maalmood oo kaliya ayaa maxamed uu ka harsan waqtiga la doonayo inay shacabku u dareereen goobaha codbixinta oo ay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo cidda hoggaamin doonta markaas sida ay ka warqabno waxa maanta ah maalintii xisbiga mucaaradka wadan u lahaa kaltanka ololaha doorashada isagoo maanta gobolada Soomaaliland soo baxay oo in ka sameynaya maalinta bari ayaa u dambeysa oo xisbiga talada Soomaaliland ay kulmiyay uu isagu u leeyahay kaltanka oo isagu soo xiri doono maadaama oo maalintii 10-aad ee ololaha doorashada maalinta bari ay tahay kabacdi haddana mar kale ayaa dib loo soo bilaabi doonaa kaltankii wajigiisii labaad marka guud ahaanba waxaad moodaa ololuhu inuu socdo isku dabadhacsan yahay isla markaana dadku si ilbaxnimo leh dareenkooda ay cabirayaan ay wataan boolarka iyo halkudhigyada cidda ay taageerayaan Saleeban aad iyo aad baad mahadsantahay ololaha berri baa u dambeysa ololaha xiisihiisi iyo xamaasadiisii berigii hore markay tartamayaan saddexda xisbi qaran ee iyagu ku tartamayaan madaxtooyada wuxuu noqon jiray olole xiisiya xiseeya xamaasadiisu aad u kacsan tahay saameyn xoogana wadda ku dhan laga dareemayo iminka waxa la yidhi 10 urro kartankii markuu dheeraaday xamaasadii badnayd waxay ku hadhuun xisbiyada iyo urur ama laba urro aad u kooban marka maxaa arrintaa iska bedelay horta kaltanku waa dheer yahay oo 10 magaranaysa wareeg weeye oo magaranaysa markan la soo wareegi doono oo ururadu maalin kasta waxay yeelan doonaan laba ayay yeelan doonaan ololahan soconayo halka xisbiyaduna ay yeelan doonaan maalinma dheeraad ah marka waqtiga dheer ayaad moodaa iyo taageerada ururada tartamaya ama doonaya doorashada ururada inay ka qayb galaan oo dadku ay ku kala duwan yihiin ama taageerayaasha ay ku kala duwan yihiin in mararka qaarkood xamaasadii joogtada ahayd ay meesha ka baxdo maadaama oo mararka qaarkood aada moodid in uu soo gelayo gaab ah in ay garanaysaayey xamaasadii taageerayaasha ururadu ay kala mid qaarba heer ay tahay marka sidii berigii hore saddexda xisbiga ay tartamayeen iyagu ay aadka u xoogganayd waxa wax ka bedelay waa qaabkan doorashada Soomaaliland ku cusub yahay nidaamkeedu ee ah in doorasho toos ah ururada la galo waayo xataa markii doorashada ururada la geli jiray hore waxaa ku jiri jiray doorashada deegaanka marka dad tartamaya golayaal deegaan u tartamayaba xamaasad u yeeli jiray oo aada u soo bixi jiray isla markaana iyagoo xildhibaanadooda si gaar wata oo ururka xildhibaan ka sharaxay dambi ka lahayn haddana magaca waxaa yeelan jiray iyo soobaxyada iyo waxaas oo inay taageerada la muujinayo ururka uu xildhibaanka iska sharaxay marka tiibaanka meesha ka baxday waxaa ururkii waa si toos ah u tartamaya ururadu markaa mid kasta dee heer buu taagayo isku wada mid maaha qaar way dadaalayaan qaar meel dhexay taagan yihiin qaar iyaguna taageerayaashoodu maaha qaar magaranaysa ay soobaxyo weyn sameynaya marka laakiin waxaa xiisale in
aad moodid in si ilbaxnimo ay u tartamayaan oo qolo kasta halku dhigay leedahay qolo kasta magaranaysay ay heeso soo bandhigayso qolo kasta waxyaabaha ajeebka ay ku dhex jiray waxa kamida sanadkan aad arkaysaa in aad arkaysid urur siyaasadeed iyo waliba xisbi isbahay siyaasad leh oo shacabkii la wada hadlaya oo taageerayaasha marka qaar ku ay soo imanayaan fagaareysay soo buuxinayaan waa waxyaabo ku cusub doorashooyinka Soomaaliland oo aan hore u dhici jirin waxa sidoo kale ku cusub in mararka qaar kood xisbi doonayo isagu cod inuu hadana dadka taageeraya ay hadana inta meel imaadaan ay raadaan waxaanu doonaynaa codka ururkan inaan siinay urur hebel xisbigana aanu madaxweyne hebel siino waxyaabo badan oo aad moodid magaranaysay ajaayibad ayaa ku dhex jira oo aan hore doorashooyinkii hore aan la arkin waa qofka hadduu xisbi taageerayo xisbigaas ayuu taageerayaa musharaxiisa laakiin waxa ka saqaf xisbi uu taageerayaa ولكن هناك أيضاً حسبك وضني باه الرئية وترتك من حتويدا نمبر وانكا عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وحكوحيقا حسبك وعد يا حسبك كل مية ساس ترتيد مركا هالكو حويا سدح ذا مشرحة ترتمية تورشد من حتويدا وترتمية يسدح ذا كل حيان بها الكتاقن تدوينون عدك ديبن دونان ما مدنو هالكا سيد نتكا إيا تدوينون بها عدك كديبن دونان مركا door shideena urudana dhinac gaara ayaynu ku falanqayn doonaa hadii Allah u diraado iyo dhinac kale Salaban Ibrahim Haashi een illa iyo hadda olola socda 10 urur 7 urur iyo 3 xisb qaran ba tartamaya een Salaban Ibrahim Haasho illa hadda wax nabadgelyo daraa iyo wax deel qaaf iyo wax mushkilada oo ka dhacay doorashada ama tartankooda ama khilaaf ma jira bay illa imika wax rasmi ah oo la soo magaranaysa la soo tabinayo ama la soo wariinayo oo dhibaato ay ma jirto dadku wax mooday inay si ilbaxnimo ah ay u sameeyayso baxyadooda mararka qaar ku meelo kooban waa arki kartaa in xamaasadu markay kor u kacdo in taageerayaasha qaarkood aan u ahayn maalintaasi inay kuwa u leeyahay magaranaysay yara fadqallo kooban ay ku sameeyaan laakiin waxyaabo dhibaato oo waaweyn ma jirto waxaana la yaab leh in goobaha la isugu imanayo dadku aad moodid in iyagu kala dambeynta iyo magaranaysay ay ilaalinayaan oo salaahan oo kale markaa beerta xurriyadda oo kale aad aragtid iyo soo baxayda maanta xisbigaas uu leeyahay wax dhibaato oo ka dhacaysa ma jirto haddaad fagaareysha kale magaalooyin kale aragtid dadku waxaad moodaa in mid kastaaba uu isagu ammaanka uu sugayo ka kale saaxiibkii meesha jooga uu ixtiraamayo maadaama dadkan meesha isugu imi maalinta u dhihin ayihiin dad isku aragti ah xisbi wada taageeraya ama urur wada taageeraya marka wax dhibaato ah oo waaweyn oo ilaa imika dhacay ma jirto marka laga yimaado meelaha qaarkood habeenadii wadooyinkii dadka baabuurta wata waxaasu inay qolooyin kala xawaaraha baabuurta yargeliyaan oo nafta aad iyo aad inkastoo dee ay komishanka doorashooyinkuna ay inta badan warar ka soo saareen waxyaabaha loo baahan yahay ee xeerka doorashooyinka ama anshax u dhigayo in mararka qaarkood aad moodid in xisbiyada taageerayaashoodu aanay mararka qaarkood aanay u dhigan nugleyn oo taa xisbiyada la hadlayo la joojiyo waxyaabaha qaarkood in taageerayaasha caadifada iyo xamaasada haysa ay mararka qaarkood aad moodid inay magaranaysay ay ku xoogwayn tahay oo ay jabinayaan waxyaabihii dhalinyaradan soo baxaysa baabuurta kareysana si caalamada ku dhajisanaysa ayaa khaladaadkay sameynaya marka aanay xisbigii awaamirtii la siiyay maqlayn ayay kii commission adiyad Salaamano ilaa hadda asxaabta qaranka ee ku xadgudbay nidaamka anshaxa ee ay saxiixeen wax ganaxyo ku dhaceen ma jiraan ilaa iminka qoraalada ay soo saareen guddida anshaxa ee commissionka u qaabilsan dhinaca anshaxa iyo xalinta khilaafaadku ilaa iminka waxa ay soo jeedinayaan hadallo iyo inay ku dhaqmaan xeerarka marka maadaama iminka wareegii dhamaanayo kaftanka koowaad waxa laga yaabaa inay ururinayaan oo wareega labaad intaan loo gudbin ay sheegi doonaan waxyaabaha khaladaadka ee dhacay laakiin ganaaxii hore u dhacay intaan ololuhu bilaabin ka hor ayaa ugu dambeeyay waxyaabo ganaax oo ay shaaciyeen oo lagu ay ku xukumeen xisbiyada iyo ururada way Salaban ololaha iminka kaftankii koowaad baa dhamaaday ururada iyo xisbiyadu bal dadka in yar dib ugu celi siday u kala leeyihiin maalmaha adduma sitay sida aynu ka warqabno berri ayaa u dambeysa oo xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye uu isagu u leeyahay inuu sameeyo isoo baxa maalintiisa oo ah maalinta u dambeysay maalinta tobnaadna ah maantana maalinta sagaalad weyana waxa uu leeyahay xisbiga mucaaradka ay wadani marka dib ayay haddana soo bilaabmi doontaa oo ah maalintii ururada siyaasadda
ودم بيسي وحا مالنتيس ودم بيسي ديبو بلاب الدونة أورك برواقة أو قدوميك يهي علي نور أو يساقو حلبان قولها وكيلة دا كاترسان ورشاتك برواقة وحساتك ورقتوغة ورشاتك وآساسي دكتور محمد عبد قبوسي وحا كوحيقا عبد الله محمد عبد الله أحمد محمد عبد الله دهب أو يساقونا ورشاتك رجو أو أهلن يساقونا صاحدة سياسة دايمك يساقو ورشاتك أساستي يساقو ورادك الويح وكدوين يهي أما وكدوين يهي دين دول استاقنو يساقو عدنا إسبهاسي لما سميسان وحيولي تاقريا شايدو وإن يعطك أنيقا إسيان أرورك أرور نمضا شخصيا إسيان عدي كلام مدح درشة مدح تودع عليني أنا يجو طلا ما دام وأنا نقول عندك كل طل ما يبودي يعني هاي هذي هنا أي وكلا ترتما ما دام تجريش اللي بيقول لي هاي أي حسبتك كل كلام ما دونه ينا عد جارة أطل ما ما كوا عبد الله رتشو ورسياسات كرتشان إن مشاهد عبد الله إيمان إن دروا وسقنا أه ورسياسات كا نحو هاي هرسات إن عبد الله وحوي كم دي هاي دتك سياسين تا أه إرو عداقة isagu muddo dheer sidii Soomaaliland ku soo jiray wasiir kale doon soo noqday wasiirka gaashaan dhiga Soomaaliland soo noqday mar wuxuu soo noqday wasiirkii muxuu ahaay dib u dejinta waana nin damciisa siyaasadeed waxa uu soo bilaawday ilaa 2009kii waqtigaas oo mar doon shirweynihii xisbigii tala Soomaaliland hayay ee burburay ee udub looran jiray oo mar damcay inuu kula tartamo daahri yala kaahin hase yeeshee markii dambe dabada looga tooray xisbigaasi waxa ku xiga xilbaan hore talwadaag waa urursaasi talwadaag oo kamid ah urursaasiyada iyaguna Soomaaliland waxaan hore mar uga soo noqday afayeen xisbiga mucaaradka ah ee wadani golaha wakiilada hore waqtigooda dhamaadeen uu ku jiraa waxa ku xiga muxuu ahaay engineer Faisal Cali Waraabe ayaa isaguna ku sii xiga oo u leh tartanka kaltanka wajiga labaad engineer Faisal Cali Waraabe waa markii afraad ee uu u tartamayo talada madaxtinimada Soomaaliland afarta jeer ee horaba kuma guuleysan markale ayuu markii afraad u tartamaya oo nasiibkiisa tijaabinaya hadii aynu dib ugu noqono waxa isaguna Maxamuud Xaashi Cabdi wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirkii hore ee duulista waa asaasaha urursaasadka marka urursaasadka oo isaguna isbahaysi la leh xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo aad moodid in iskaashi in saameyn weyn dadka Soomaaliland uu ku yeeshay isbahaysigaas ayaa isaguna ku dambeyn aad ayaa aad isaguna ku xiga waxa ku sii xiga professorka caanka ah professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo urursaasadka hilaac isaguna asaasiyihiisa kamid ah hilaac waxa uu ka soo jeedaa siyaasigani waa reeb awdal ama gobolka awdal maalmahaana waxa isagii barwaaqba marka dad badan oo siyaasadda odorsa waxay leeyihiin labada urur waxaad moodaa in ay cadaadis ka dhaxay isla markaana cadaadis weyn uu keeni karayo maadaama hadii mid kamid ah ay magaraansay iskaashiga ay sameen lahaayeen in codkaasi gobolka awdal uu kala jabi karayo dhinac kaliya uu isku mari lahaa inay saameyn keeni lahayd laakiin imika kala jabkaas dadka badan ay walaac ka muujinayaan waxa ku xiga urur siyaasadeedka shacabka oo ah urur siyaasadeed ilaa isagu shalay buu lahaa kaltanka waana urur dad badani ay ku xasuustaan ama aasaasihiisu waa ahaa xaglatoosiye Salebaan Axmed Ciise xaglatoosiye oo ahaa siyaasi rugcadaaya ah oo Soomaaliland xilal kala duwan kasoo qabtay horena waa ahaa hogaamiyihii SSC marka urur siyaasadeedkan ninkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Gariiqaan Maxamed Maxamuud Timo ayaa ka ah gudoomiye waana urur isagu magaranaysay doonayay inuu bal istijaabiyo waa waxaad mudan go'aan ku qaatay inuu yahay go'aan adag oo tusaale ahaan oo kale maadaama saaxadana uu ku cusub yahay isla markaana dhalinyaraa yahay cidna isbahaysi lama sameyn ee isaga iswada waxa ku xiga xisbiga mucaaradka ah wadani ayaa isaguna ku xiga oo waxa weeye markii kaltankiisa labaad ayuu ku xiga waxa ku sii xiga muxuu ahaay xisbiga kulmiyo oo isaguna soo xiraya wareega u dambeeya magaranaysay wareega u dambeeya ee kaltankan ee wajiga hore marka intaas ay dhamaato waxa min hal maalin geli doona xisbiyada kulmiye wadani iyo cid oo musharaxiintu iyagu maalmaha u dambeeya ee doorashadu soo dhowdahay ee laba cisho doorasho ka hor ayay iyaguna geli doonaan maxay ahayd min hal maalin la siin doona oo ay shacabka ay cod weydiisan doonaan marka taas markay soo xiranto waxaa la gelayaa ilaa laba cisho ilaa laba maalin fasax ah kadibacdi dadweynuhu waxay u dareeri doonaan doorashooyinka maalinta la codeynayo 13 bisha November saas ayuuna loo soo gabagabeeyaa 16 maalmood ayaa maanta ka harsan doorashada madaxtinimada Soomaaliland aad iyo aad baad mahadsantay Salebaan dawadayaal waxaan insha Allah taala isku dayeynaa inaan dhamaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo codbixinta dadweynaha oo noqon doonta doorasho aad iyo aad u xasaasi ah
dadku inta badan ay u dhigtaagayaan dunida iyo beesha caalamku ay si dhow la socoto in aan doorashadaasi ay noqon doonto doorasho si toos ah een waqti walba aanu halkan idin ka soo tabino een intan idin samayn doono saacado gaar ah oo idin kala hadalna doorashada oo toos ah oo habeenkii iyo maalintii bal insha Allah ta'ala barnaamijkeena falanqaynta oo siyaasiyiinta iyo ururada iyo dhammaan baaragtiyahooda ay halkan ka dhiiban doono hadii la idin ku soo casuumi doono salaamun ibraahim xashi aad iyo aad baad maasantahay waxaan kaaga mahadnaqayaa maaragtay waqtiga iyo juudiga aad gelisay xogta aad dadka la wadaagtay aad iyo aad baad mahadsantiin waxaan idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo maxamed iliga waxa igala qayb galayay salaamun ibraahim xashi madaxa xafiiska tifatirka ee MMTV cabdalla yare oo filim qaadista iyo qurxinta iyo isku dubaridka balahaa ayaa inoo hagaajinayay barnaamijkana halkan aad nagala socoteena waa MMTV tan iyo kulanti dambe hadii allah uu dalilaado nabadgelyo معمل كوشو و 0.5 او هل unlimited internet مدى افراتان ساعدودا ادغو استعماليا حرمدا كينان حدوا هديال هيستو دولار غراع حديق 885 افرغيس هديال هيستيد كاش اما العقتا شيلنك سوماليلان غراع حديق 225 افرغيس كدب دورو 0 او حرمدا عسرقايا كينان وحاكالو بريبريكا وبدلن كرتا انترنت ادغو استعماليا حديق 64 افرغيس كدنا دورونايا نمبر 1 كينان معمل واتكو قولي ستاحر مدى كينان وكو شقيني سا مدى أفر لاتن ساعدو دا